سودو داوداش كحرين برتان فنانك إسماعيل أركا أو سيحي سلا أو هضلي فرق جودة حياة مجلس يمخيسا إسماعيل أركا أو كم إذا فنانين تبدأ ديار الصومالي ذا أي شرح التاريخ ذا فنكي سيسد أو كصوب حي مجا يونانيستيسا قياستي أفرسنا أيو أركا كجرا فنكا وحونا كم إذا هاي فنانين تسد وين لوج حسايا يسهو ذا يقب كعيار كذا إسقى كهضلي سد أو حرفة كسوق لي أيو يري أنيجو مركي أوه رئيس فنكا وحن بلاوي لبكون زدي توانكي وحن كبلاوي مقدشو جارهان دقمة يخشيد وأن وقتها كنولا دور بلود كديب waxaan ku biiray koox la yiraahdo deegaan oo ka tirsaneyd kooxda qaranka gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga heestii ugu horeysay ee uu Ismaaciil Arka ku soo shacbaxay magaciisuna caan uga dhex noqday Soomaalida waxa ay ahayd mid wadani ah oo ay kooxdu si wada jir ah ugu qaadaysay balse uu isagu ku lahaa qayb yar eryadiisa waxa ka mid ahaa ano wali gaban yaro gurigaygu cantooba joogo karkayguna xaad lahay كنت يالا ولي إيو هدو قود كوي عدادي لعي قلوف أندمين قلايوس بانكو كوريو إسماعيل أركا ayaa dhan kale ka hadlay arrin kaftan ah oo ku saabsan magaciisa iyo muuqiisa isagoo sidoo kale sharaxay sida ay ugu baxday naanaysta Arka Soomaalidu inta badan marka ay maqlaan Arka qofka ay maqla iyo qofka tooska ay arka waxaan u maleynayaa in aragtida iyo maqalka uu farqi u dhaxeeyo dadku markii ay arkeen waxa meesha taagan nin jab yar oo nic ah markii la maqlay Arka waxa la sugayay inuu noqdo nin weyn oo libaax ah isagoo qosol si raaciya ayuu yiri farkiga aniga hore u wata far waa erey baraha bulshada caanka ah oo loo adeegsado waxyaabaha xanta farta lagu fiiqo iyo kaftanka ku saabsan Ismaaciil Arka ayaa sharaxaya sida ay ugu baxday naanaysta Arka magaca Arka waxa ii bixiyay abwaan Baashi Maxamuud Macallin allaha u naxariistay waa abwaankii markii ugu horeysay hees ii dhiibay habeenkii ugu horeeyay ee hees aan qaado ninkii mikrofoonka ii dhiibay ayuu ahaa isagu qudhiisa uu arkayay inaan ahay nin jab yar oo nic ah Arkuna magac aad u culus yahay laakiin heesta uu ii dhiibay anigoo markaas iigu horeysay iyo malaha sida aan uga soo baxay awgeed ayuu yiri warninku waa ba'aar sida ayana iigu baxday naanistaas